رئيس الوزراء كحجينكا الصومالية مدن السالح يو حلبان ماريا يو حلبان ندى كسو جيدا وقويقا الصومالية كومة الدولة دا حين يددكاس إلغوني يو كفيريان حوية يددكاد مسؤولية داس وقادين إناد أغاتان أو ددكي حدي هالقف لبقف شقال السيو إلا شنقف وسيد دبريا ددك الصومالية وداد ودا نول مركا عرنتاس وإني هوسو فيريان هالو باهن يا عرنتاس إناد حوق سارتان وددكاس باق مددك بحسان ون يدد أدستان وحوية رنتي وسؤاشا سؤال جرتا dadka ee dirta gobolada waqooyi ka soo jeeda runtii dawladda Soomaaliya ku jirta ee dadkoodii magaalada ay ku laayacan yihiin ee maalmo hore biyaha markii magaalada Muqdisho qaaday runtii ilaa saddex suldaan oo waxa halka guriyoodi biyo qaadeen oo dhaqaale ay ugu guraneysan dhibaateysato ee amniga iyo maartay dhaqaale xumada wadanku la wadaagaya magaalada Muqdisho marka waxa raba ee ra'iisul wasaar ku xigeenka ee Soomaaliya mudane Saalax iyo xildhibaan maareeya iyo xildhibaanada ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ee ku metela dawladda dhexe inay dadkaas ilgooni iyo ku fiiriyaan ee ragaas dhalinyarada ah ee maanta baaq muddada ku ah ee wadanku shaqo leeyahay haday tahay ciidan haday tahay booliis haday tahay military haday tahay nabad sugid haday tahay wasaaradda arrimaha gudaha arrimaha dibadda maartay xanaanada xoolaha beeraha kalluumeysiga in dadkaasi la shaqo geeyo shaqo loo abuuro ama dibba loogu celiyo halkii ay ka yimaadeen marka arintaasna waa mas'uuliyad saaran inay ogaadaan oo hoos u ogaadaan runtii aniga maadaama ay suldaanka Iri Soomaali ee magaalada igu imaanayaan waa wadruuf saxay sheeganayaan duruufina wax weeye magaaladina waad ogtiin waxa ka jira wax weeye dadkaad mas'uuliyadaas u qaadeen inaad ogaataan oo dadkii hadii hal qof laba qof shaqo la siiyo ilaa shan qof oo si dabariya dadka Soomaaliyeed waa dad wada nool marka arintaas waa inay hoos u fiiriyaan runtii dhibaato badan ayaa ku haysa magaalada Muqdisho xaqna u male walow ay joogan wadankoodii ee magaaladoodii iyo dadkoodii iyo eelkoodii ee la joogan haddana xil gooni waxa ka saaran ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ee Saalax iyo Maareeye iyo Maartii Cabdi Xaashi iyo rakale runtii waa mas'uuliyad waa dadka mas'uulka u tihiin Ilaahay idinkaga dhigay marka ayagana arintaas runtii waa in ay ka dhidiyaan oo wax ka qabtaan oo runtii Soomaalidu sida ay faro isku xigaan la isku xiraa waxa idinku sheegaya annagu wax badan baan u qabanaa sheegimeyno laakiin waa waajib idin saaran in maartay wixii aad qaban kartaa ninkii laba saddex afar wax meel samay kara ganacsi u abuuri kara shirkadaha xataa maartay ganacsiga waaweyn ku dari kara waxaa loo baahan yahay arrintaas inaad xoogga saartaan oo dadkaas baaq muddada ka bixisaan oo niyadooda aad dhistaan oo maartay si ay bari ayaguna u noqdaan booska aad joogtaan idinkaga bedeli lahayeen وفي أب وابليكيشن عصري أو كه قبطرة يعني إذا نمانيات سدى سان سهل إيفيسي بلاس حوالات تاج بنجي جاب إيه أدي جز جاسين تا أو كسر تجرين عينا صومال يقيم جو كسر الكرتيد وفي وع كوس تعمال كرتا وده عند دوكا إذا فهد دوني ذا وفي أب كلا سودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا